أنا لا معنى كه هاي حبدا بوسينا هاي غير ما لا بوليس يفوق أنا بس جدا يجوا هول كل كسمينا يو دبرتها مقالة قرعال قبل كتل فيديو تقصف راي أي عكده شيء غتاري اسمه جرد مشي دا وحنا كل إنسان إنت العاقل كي هل قف وشعبه يسود خلاه قف كمل هاي غير ما ده أمنك جارهان غير ما ده بوليس لا يسود قف وخلاه أي عيجنا دا وكسو جاري حبدا هم نيجوا غير ما ده أمنك ay sameenayaan baaritaanno lagu soo furay ee maalmihii ugu dambeeyay waxa socday howlgal ballaaran oo horyaha ama dadka qubaysan ee ciidamada amniga ay kula wareegayeen hubkoodii iyadoo laga soo horjeedo in uu dhaco dagaal beeladeed iyo waxyaabaha sababi kara in ay shacabku is hubeyaan marka sidaas ay howlgal ku socday aan ka dhashay qasaarooyin kala duwan ahad sababta ay dadka ciidanka amniga ugu soo furay ma la ogaaday ila iyo wali lama oga ila iyo hadda labana xaqiiqo karo cidaano waxa ay yihiin balse waxa socday howlgalo ballaaran oo ciidamada amniga ay kula wareegayeen hubka ay wataan dadka shacabka waxana qayb ka mid ah ma aha looga soo furay meelahii goobaha ay baaritaanada ka sameeyeen xabada looga furay ay ka dhashay qasaaradan gacanta ma lagu dhigay shakhsiyaadka rasaasta ku furay lama amanka ma jirto ilaa hadda wax gacanta lagu dhigay sida ay xaqiijin lahaayeen amniga meesha waxa ka dhashay qasaaro dhimasho iyo dhaawac oo dad shacab ah ku jireen lamana kala waana ilaa haddana lama soo aqoonsan dadbeedii rasaasta ku giday ciidamada amniga maamulka degmada iyo kan gobolka war ma ka soo saarin arinta caawa ka dhacday gacanta islaam intaan joognay goobta daqiiqada ka yarayaan gurcaal ayaa ku suganaa soo gaaray aana isla meeshii soo gaaray gudoomiyaha degmada Boraal Faar Cabdi Maalib iyo masuuliyiin kale waxaana ay qayb ka tahay dadaal aaladaano habka dhigis maalmihii ugu dambeeyay lagu sameynayay dadka waxa ay xireen ilaa dhowr qof oo iyaga lagu soo qabtay hub aana loo diidanay awaamir ka soo baxday ciidamada amniga ay dadka shacabka ah ayay looga digay inay hub qaataan hadda xaaladda magaalada waa sidii xaaladdu waa degan tahay dadka ayaana isugu soo baxay bartamaha laamiga waxaana ka walaacsan yihiin dadku dilka ka dhacay bartamaha magaalada oo ah magaalada aan madaaba ee magaalada looga baran nabadgelyo la'aanta wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer Ward waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig